wariyo ahsaaka waqtiga ila sare kacay xilli maaha xilligan oo heedhe maryana muuqa saalinkii waa maxay sidani war bukacow wariya bukacow hee hee baad na leeday soo mar halkan oo noo kale wariye hee waaniga halkan taagane maya maryahan kuu dirta iminkan maydhaya waan yara ilaabeeyey war meenad qof caadi ahayn maxaa arkaagaan xadhka ku madoobaysanaya afartan shay baad qasaali kari laadahay maxaan kugu sameeya deekan baa u diro kan waad adab daran tahay hadal haygu soo celin intaa suuqa qaabku ku leedyahay waa inaan u imaadaa maryahaasaad muudsatay oo aad moodo iminka in bacadlaha laga soo qaaday wariya digniin baan ku siinaya maryaha haddaad kiniin ka dhigi weydo laba dambe ku calaalin maysid labada daanba waan iskaa dhaafinaya gurigan shaqadaad u joogtaa waariya addoon inaad ka taimaanayd sugayn waa wax kasta oo lagu diro waa inaad qabataa maryahana iminka qasaal hadda qasaal wariya marka ugu horreysa kaacad baad gelinaysaa kaasaad ugu hor qasaalaysaa kuwa kalena waad ku xigsiinaysaa intaasoo maraabaad qasaalaysaa wariye anigu niic iyo tarabal iyo hadal yaryar oo gaagaaban iyo waxaa uma baahni maryahaasoo cad baan kaa doonayaa inaan kugu imaado haddii kalena malagaaga madaxa usii qoyso weliba ninkani wuu kibray waan arkayaa inuu cantaray uu muruudhuqay uu tamaandhoogu faraaka la raacraacay laakiin anaa ka jari doonay waad arki doontaa dhirbaaxada qudhaan ku dhuftabaan badda baddeeda kaga tallaabinaya waar maxaad ninka noogu diraysaa laxyay laxdu loo waaya geesaa waaweyn anigu maaniga cid walba ku tusay adiga aftada leedh kuleh oo haada samada duulaysaaba ay ku soo eeganaysaa waariye laxnimadaaday cid waliba ogaatay iga hor dhaqaaqooyaan mar qura wejigeega kugu arkin dhiigaaga ay sawrayo talow reerkan maxaa igu saliday xeradooda ilaahaybi maray yidhaahdaan marya qasaal weel sooxal naftii ilaahayba iga gooyeen yeelkadeed allah sidii habar weyn allah oo hinaasa allah oo aroostimi allah oo budhlala helay allah barbarka siiyo allah baalu seexday war waa kan eegi eygu kane war waa maxay dhiigaagaa xune qadhmuune uraya maadgela tegi yaan kugu qumbacanin waqtigaasi waryaga ka haystaa anigu maxaan kugu sameeyey makiin ku rartay baan ahay war nagala tiqa dhaadhoodka ilaahay ma taqaan iga hor dhaqaaqayaan bartaa kaa mudini malaakumood haddaan ahaan lahaa dhulkaba waan idinka tirtiri lahaa adna waad isoo doonanaysa war marya maydhaya iyo aniga la igu magyaba mindiyaha markiyaan la boxooya maslixi doona aniga sow reer mawlo dhan isgumay kay tegin haddaan malagooda dhigi waayaan qaar badan dhiiggooda ku maydhan waayo ninba waanan ahayn maalin marya maydh mar guriga soo masax mar badiinba ila imanayaan war kuwa ilaa iyo aan kurta ka gura mooyaan ay dayn maayaan xaggee laygala socdaa talow mahooyaday bay habaartay sidani si maaha kuna sii noolaan kari maayo waa baxsanayaaba aha naanagada dharbaaxada xabaala lagu walwaaliya meed qof caadi ahayn ah maxaad ka baryaysaa bukaas bukaas faar yalaa dabada u qabo war masarkhaan baatay bal waqtigaa guriga idhex hurdaday doofaar iyo doofaarku la waay hami iyo qami toona malihid miya madax xanuun baad iqaadsisay anigoo waad i wareerisay baan ku yidhi gurigana dib u joogi maysid ninkow iminkaad kabahaaga ka qaadanaysaa kabahaaga uraye waxyow aanu umanayni bal qofkan de qadaadka xun leh hala dumarow xaalkaaba way taataabanaysaa naahoo dhangada ku muldhi oo tan ku casee keenanaa maqaarka ka saaraya doofaarka doofaarku la waay ay soo dhib dhagada ciddaad qabataba maqaarka ka saar way noo tahay haddaan ku muldhin waayo naa maxaad ninka u sii daysay waa nagaa amis waxyow afka qadhmuun leh wallaahi inaanu adiga kugu muldhine